madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Seelic iyo wafdi wasiirro oo hoggaaminaya ayaa maanta ka qayb galay xafladda qalinjabinta dafcadda lixaad ee jaamacadda Timcade. munaasabadan oo ahayd mid aad loo soo agaasimay waxaa ugu horreyn ka hadlay maamulka jaamacadda Timcade ee Gabili iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan, waxaana dhammaantood hadalladoodii ka mid ahaa sidatan: markaad arkay qoraalka rajistararka ama diiwaangeliyaha jaamacadda Timcade ee ka warqaatii kacaya inay ardaydaasi dhammaysteen waxbarashadii loogu talagalay, waxa aan madaxweyne waxaan dilayaa in maanta ardaydan ku hortaagan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa ee digriyada iyo dibloomada ee kulliyadaha kala duwan ee ay barteen. Ayna xaq u leeyihiin dalajabintooda. Aad iyo aad waan u faraxsannahay maanta oo dafcaddii lixaad ee ka qaybgalisa jaamacadda Timcade ee magaalada Gabili. Mar aniga u waalidkiya, marna anoo ku hadlaya magacii boorka jaamacadda Timcade, waxaan cabdi ugu sheegaya dadweynaha jaamacadda Timcade inuu aasaasay sida uu gudoomiye u sheegay waxyaabo fara badan oo dhan waa dadka ayay soo qabatay magaaladeennu magaalada Gabili. Siduu gudoomiye u sheegay waxaa la tegi doonaa ama canuud ama hargeys. Anigu laba arrimood un baan odhan lahaayo sibilita gobolka cagaaran baynu la baxno. Gobolka cagaaran baa jira, meeshii cagaaran aad baa loo soo yeeliya. Marka ay dulqaadka badinno horta halkan gudoomiyaha jaamacadda Timcade wuxuu ka sheegay dacwad saaga macalimiinta ku saabsan, waa ka xunahay inaanan jawaabti siin karaynin. Waryaan anigu agaasimaha waxbarashada nahay, agaasimihii tacliinta sarena meyhi, wasiirkiina meyhi, waase ballan qaadaya dacwadda maanta halkaa laga yidhi ku saabsan in tacaamisi qaasuuda inaan gaarsiiyo wasiirka waxbarashada. Asalaamu calayk baaba, bini aadamku aqoon bay sugaa. Maanta halkaynu joogno waxaynu kaga horumari karaa oo adduunyada horumartay aynu ku gaari karaa waa aqoon weyn. Mahadabeele, maha qurun, maha wax kale, waa aqoon weyn. Aqoontaas u geysaa so aqoontu tii islaamka. Nimankaa aad u eegto, nimankaa reeruhu maanta iyo Maraykan, aqoonta ay maanta heer ku gaadheen waaqay kala soo baxay. Yaloo qora karo maysteynba waaqay kala soo baxay way qur-aankeenu laftiisa ayaa waxa loo sheegaya. Ummaddii islaamka ahaydna markay qur-aankii ka tagtay ummadahayna ugu dambaynaa soo maa say meesan u gaadho waxaan u baahnaa aqoonta si ugu noqono. Marku waa waajib haqaleynaya, marka qabaad waa lagii ducaynaya, marka saddexaad waa la dardaaraya, ugu dambayntana waa lagii bushaareynaya. Marka koowaad ilaahay subxaana watacaala waxay idiin weydiinaya cilmiga aad barateen inay cisi iyo caafimaad iyo cibaada u idiin hooseeyo qalabkiinana aad ugu tartaan dalkiina, dadkiina iyo diinteena. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maa hambalyeena ardaday suurta gashay muddo kadib inay maanta soo gelgeliyaan waxbarashada heerka koowaad oo runahaantii ay u soo ay waxa tacab badan soo galeen, maalmo badan ay u soo dadaaleen, habeenay u soo jeedeen, siday usoo gaadhi lahaayeen maanta oo kale. Waxaa dhammaanteen maanta farxad noo ah oo anigu inay tahay dhammaan ardayda jaamacadda Gabili, Timcade University iyo maamulka macallimiintooda iyo waalidiintooda quruxdaan soo fadhiya carruur soo barbaarisay oo maalintii anu dabaaldegaynay dafcadda maanta ka qalinjabinaysa aa dafcaddii rashaaiin dafcaddii lixaada maalin waa xisaab oo waqti leedahay. Waxaa maanta farxadda aan la qaybsanaynaa una hambalyeynaynaa ardada intaa leega maanta ka qalinjabinaysa aad iyo aad baad uga qoyadii hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay mabruuk, mabruuk, alfa mabruuk baan leenahay. Marka labaad, waxaan maanta kale jaamacadda oo runtii dilaaldo soo gelisa saa la sheegay halkaaga soo gaarsiisay macalimiintii iyo runtii aad baan ugu mahadnaqaya mamulkooda. Waxaan kaloo mahadnaqaa waalidkiisaaaaeer ay soo barbaarinayay hawshana maartay abayn soo gaarsiisay aad anigaan xisaab kula qaybqaleyntaneelahay
inkastoo jaamacaddani dhismaheedii iyo yegleerkeedii iyo maata wax ku baysana maanta waxa weyaan aadnaad u mahadnaqaynaa iyaguna xukuumaddu waa xil saaran intii kalba awooddeeda unbay gelyasaan siiteeda badan jaamacadeeda waxay soo dhisay waa communitiga gobolada yaa dhisay. Jaamacadda Timcada ayaa waxay ka mid tahay jaamacadda keliya ee ku taalla magaalada Gabile taasi oo cabasho u gudbisay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa Bade, telefishinka badda cas, Gabile.